كل لبا kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel latifi barnaamijku waa dirada shabeelle waxaan ahay abdacsan guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda dowlad goboleedka galmudug ayaa ka qayb galay kulan uu samareeb ka dhacay qaar kamida mas-uuliyiinta gobolka banaadir iyo wasaaradda gaadiidka dowladda xukuumadda soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabadii ugu horeysay ee lagu soo bandhigayay bandhiga ganacsiga gaadiidka soomaaliyeed barnaamijka idin kugu soo gudbin doona dhinaca kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda maraykanka oo sheegtay inay duqeyn ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka al-shabaab qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka dirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaargarooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle tv waa hagaagin daawad yar aan ku bilaabay barnaamijka dirada shabeelle dowladda maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka al-shabaab iyo waliba xaaskiisa dowladda maraykanka ayaa waxay xaqiijisay in sarkaal ka tirsan al-shabaab ee duqeyn lagula dilay bishii febraayo 2020-keeda inuu xiriir lahaa weerar saldhigga maraykanka ee mandibay maraykanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkaas lagu dilay xaaskiisa oo sidoo kale xubin caan ka ahayd al-shabaaba sirgaalkan aan dilnay wuxuu mas-uul ka ahaa qorshaha iyo hagidda howlgallada argagixisada ee xadka kenya oo ay ku jiraan weeraray ugu dambeeyey ee mandibay iyo xaaskiisa oo qaabisneed fudaynta howlo badan oo argagixisa ayaa lagu yiri warka ka soo baxay africoma jenaral stephen towson taliyaha taliska ciidamada maraykanka africom ayaa sheegay in maraykanka iyo howlwadeenadiisa ay dabagaleen kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkii maraykanka iyo kenya tilaabadan waxay muujinaysaa inaan sii wadi doono dadaalada aan ku beegsanayno kuwa mas-uulka ka ah weerarka mandibay iyo kuwa doonaya inay waxyeelo u geystaan maraykanka iyo saaxiibada afrikaanka ah ayaa lagu yiri hadalka uu sheegay jenaral stephen isla marka uu dhacay weerarkii kenya jenaral stephen towson waxa uu sheegay in taliska uu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu korinayo awoodda lagu raadraacayo kuwii weerarka soo qaaday iyo shabakadooda waa hagaagin daawad iyo weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dirada shabeelle qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir iyo weliba wasiirka wasaaradda duulista hawada soomaaliya ayaa maanta muqdisho waxay uga qayb galeen bandhigii ugu horreeyey ee gaadiidka soomaaliyeed mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegay in dalka soomaaliya ay hadda u muuqato mid horumar ku tilaabsanaya ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay senator farxiye muumin oo ah guddiga gaadiidka ee qabka sare golaha shacabka bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaah ilaaha mahad leh oo maanta isku kaayo keenay inaan ka hadalno arrin muhiim u ah dalkeenna arrin muhiim u ah horumarka caasimadda magaalada muqdisho arrin muhiim u ah in hamigeennu uu sarreeyo oo aan maanta meel wada soconno wasiirka gaadiidka agaasimayaasha wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaadiidka xildhibaanada labada aqal maamulka gobolka banaadir ganacsatada marti sharafta iyo ummadda soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idigu salaamay salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan bogaadinayaa bandhigga baabuurta muqdisho 2020-ka waxaan kaloon u hambalyaynayaa dhallinyarada fakarka leh
in ay maanta soo abaabulaan bandhigan. Annaga ka baarlamaan ahaan runtii waxbaa naga saaran, waxa naga saaran waxay tahay markaan aragno horumarka ganacsiga, horumarka baabuurta iyo horumarada kale oo dhan, inaan fududeyno sahalnana shuruucda dalka. Waxaan gacanta ku hayaa baarlamaanka golaha shacabka, waxaan gacanta ku haynaa runtii sharcigii jidadka iyo hay-adihii maamuli lahaa. Waxaa kale oo baablaanka noogu soo jira sharcigii taraafikada oo muhiim u ah maanta runtii ay ahayd in la dhammaystiro maadaama baabuurtan cusub oo qurxoon uu dalkeennu kusoo kordhay, kaasna isaga aan ka shaqayn doono inta uusan xirmin baarlamaanka tobanaad lana saxiixi doono wasiir. Waxaa muhiima runtii inaan ka wada hadalnay ay tahay in la iswaafajiyo. Ganacsatadii Soomaaliyeed way joogaan, madaxdii dalka ugu sarreysa wasaaraddii gaadiidkana way joogtaa, in la iswaafajiyo. Dalkeennu wuxuu lahaa nidaam, nidaamkaas oo ah dhinaca laga wada baabuurta runtii ayna tahayna in la taabto. Waxaan aragnaa inay dalkeennu uu soo galay intii burburka dalkeennu ku dhacay baabuur aan loo ogolaan lahayn inuu dalka wada haddii aan leenahay dowlad. Waa baabuurta laga wada dhinaca midigtee. Nidaamkeennu wuxuu ku dhisan yahay tinka traafika inay fadhiso. Nidaamkeennu wuxuu ku dhisan yahay runtii inaan ka wadna dhinaca bidixda ah iyo jidadkeenna. Markaa fiirsid shilalka dhacaya ama bajaajka ama baabuurta dhacayana waxa keenaya nidaamkii iyo dhinacii laga wada oon islahayn. In la iswaafajiyo marka oo baabuurta iman doonta oo cusub ay waafaqsanaat raacdana shuruucda dalka u degsan. Sida korontadoo kaleeta ganacsataa keenta, waxaa la rabaa waxyaabaha la keenayo inuu noqdo waxyaaba dalkeenna horumar gaarsiinaya, nidaamkiisana kaabaayo. Runtii korontadaa aragnaa ma lahayn korontadan saddexda qaanada, baabuurta dhinaca laga wada maana lahayn. In marka aan si fiican uga fakarno maadaama aan soo kabanayno, maadaama aan ka imaanay, inaan la jaanqaadno nidaamkeennii dalkeennu u lahaa iyo meesha aan u soconno. Dhallinyarada waxaan u soo jeedinaa runtii maadaama markaan aragno dhallin badan oo shaqo doonaya ay dhahaan waxaan baranay public administration, waxaan baranay public health, waa loo baahan yahay. Laakiin meesha dalkeennu ka burburay waa farsamada. Maadaama dhallin badan ay dhallinyaro badan halkan ay fadhiso, waxaan ku boorinaa dhallinyarada inay bartaan cilmiga farsamada sida mechanic engineering oo kaleeto iyo sida warshadaha loo sameeyo. Maadaama agaasimihii wasaaradda uu joogana iyada laftarkeeda inaa u fududeysaan dhallinyarada sida ay ku baran lahaayeen farsamadaaseti. Aniga hadalkaygu wuu kooban yahay. Runtii farxada iga badatay maadaama aan arkay baabuur cusub oo socota, baabuur ilaalinaysana cimilada dalkeenna, hawada yareynaysa ayaa la dhahay pollution-ka, waxaa la dhahay dhaqaale ahaan basiinku ilaalinaya. Maadaama aan hooyo ahay oo rabna ina dhaqaaleheen u yaraado baabuur qurxanna aan wadano, waxaan leeyahay mar labaad hambalyo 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 dhalinta Soomaaliyeed oo fakarkan keentay. Runtii waa shaqo abuur ayaga ay isku sameeyeen oo aysan runtii ka sugin in maartay dowlad ay shaqaalayso. Shaqada way badan tahay runtii. Private sector-ka wuxuu soo buuxiyey baahiyo badan oo dalkeennu intii burburku ku jiray uusan soo buuxi lahayn, dhallin badanna ay ka shaqayso. Hal abuurka shaqadana waxaa la rabaa wasaaradda ganacsiga, ka baarlamaanka, iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir runtii udubdhexaad u ah dhallinta iyo horumarta dalka, in ayagana waxalla waxay u baahdaan loo fududeeyo. Waxaan leeyahay mar labaad gudoomiye Ibraahin, hambalyo maadaama aad tiri waxaan dhisaynaa runway ama highway weyn oo kor mara dalka, aada ugu baahannahay. Annagana waxaan kuu fududeynaa runtii sharciga arrimahaas aad ku fulin lahayday. Hambalyo hambalyo hambalyo. Waa taa xildhibaana mikrofoonka ku halladha adoo raalliya santahay. Waa tahay marka dib u dhiganaya gudoomiye ku-xigeenka. taasina waxay ahayd Dr. Farxiye Muumin oo ka hadlaysay munaasabad lagu soo bandhigayay gaadiidka Soomaaliya oo ah markii ugu horreysay. Isla munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir, agaasimaha wasaaradda gaadiidka Cali Gacal, agaasimaha ganacsiga Cabdicasiis, dhammaantiin intaan ka tegay xildhibaanaad Farxiye Muumin, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, intaan ka tegay raalaha laga hado, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa diinta salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib saaxiibkay Bakaay
وحول لك فتمي نفر اللي يقدر ويحول وحنا وجدانين ووصلوا معنا دون أي الناس يجاري لكن الشركة نوع عن كلاء مرك الصوبن لجيان جواري ذو حب حيان صدق جاري أو مرت معنا فريعة مرك فاتحة أنت عن لوم مرن وحن ليها لها الشركة دول فرات زينك أصمرت هالمدة غلو هذا تكي ذا مقدسون أوت إكسبو 2020 وأهري روتي مهمة مرك لقى رنكا كوبعة غالها وحكوا عدنا سائل وجرو إسبدل وين وكسو سائلين وضكينا هذه أهلهت نبدأ يو جناح سكبا ضد كسمية وحياة وحياةها سنة عجاء وحياة صوب نجان سنة كيبا مر عم بلحد بالبا مر أيوة صوب نجا يفكر كذا كأدن قرصها أي أقوى ترجلين رنتي وحياة آدي آد لوگو بهای های این لبگادیو لو مهدی علیو لانی ردن کنتری ماتی برهمش کن او صد صنو کدیب دلکیان نکرده عی مرکی اوه رسی گناهسیگا مرکو قف کرده اینو گناهسیدو وح دبیا لو لب آرن کو اینو هلو اینفورمیشن هلو وربحین محلو بهای سومالی محلو بهای های لب و حب بهای های کلی رشو labada markuu uu la yimaado oo sameeyo ficilkii waxa is barbar yaalo laba arrin oo ah guul ama guul darro qasaaro iyo faa'iido qasaaraha ka baqin waa qayb kamid ah nolosha waxa sax doonta marka labaad hadii qofku imtixaan galo oo maado qaar uu ku dhaco ama xisaab ama saynis wuxuu qaataa homework diba iyo akhriya maadadii uu ku dhacay markuu yahay diyaar ayuu wuxuu maada macalinka wuxuu yiraahdaa waxaan ahay diyaar waxaan galayaa imtixaanka marka ganacsigana waa saas qofku inuu niyad jabo lama baahna waxa loo baahan yahay inuu marabaad oo isku dayo waa guulsanaya insha Allah waxa farxad aan la wadaagayaa runtii ka soo qayb galayaasha kulankan iyo qabanqaabayaasha oo runtii mudan inay fikirkooda sii xoojiyaan si laba laban een dhalinyaradan oo kamid yahay Duran iyo Said Maxamed waxay ugu yimideen xafiiskayga gabar kamid ah shaqaalaha gobolka Banaadir oo liraado ayaa ii keentay oo walaalada macna isku xirka inta badan dadka noo yimaada waxay nagala hadlaan baahiyo kale laakiin markii dheer waxaan soo badhigeynaa abaan keenina gabar cusub waxaan noqotay arin aad iyo aad ii farxad gelisa oo igu dhiri gelisa inaan caawiyo runtii aqoon kuma lahayn magacooda ma garanin laakiin waxa warkayga Soomaali hami leh muhiimna tahay in la dhiri geliyo hamigooda Soomaalnimo sida awgeed inta qofku uu ku fikiray inuu keeno gabar noocaana oo cusub oo 2020 ah wuxuu markii hore fiirinayaa war magaalada uu socotay ama wadanka uu socotay ee Soomaaliya ma leeyahay jid lagu wadi karo gawaaridan ha ama maya markuu soo baxdo ha wuxuu ku dhaqayaa inuu keeno gawaari laakiin waxa loo baahan yahay in isku diyo oo lagu bogaadiyo loo mahad celiyo gobolka Banaadir oo sababay inuu dhiso laamiyaal qurux badan oo ay ku socoto gawaarida shirkadaha soo koraya amba kuwa dhexe ama kuwa weyn oo Ilaahay dhaqaalaha siiyay waxa loo baahan yahay inay kaalintooda ay ka muujiyaan waxqabadka gobolka Banaadir sababtoo ah gobolka Banaadir waxa degan 3 milyan iyo bar Soomaali ah ganacsiga ugu weyn ee dalkana waxa laga sameeyaa magaalada Muqdisho marka anoo og inay door ku leeyihiin laakiin waxa rabaa inaan ugu faa'iideysto shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil inay laba laabaan waxqabadka magaaladan oo ay ku tabarucaan dadka Soomaaliyeed hadii noqolada caafimaad hadii noqolada jidad hadii noqolada waxbarasho intaba ay maaday kalintooda si la wajibaaran aan anagu hadafkoonu waxa weeyaan inaan caawino ganacsiga inaan caawino dadka nugul ee Soomaalida oo noo baahan taas oo runtii damirkeena oo nafarayo aan shaqada aan qabaneyno aan ku faraxsanahay
maanta aniga marka u yimaado xafiiskayga yimaado qof Soomaali ah ee uu disto wax yar anaana waxba aan iga dhibeynin asina wax weyn u ah markaan siiyo waxaan dareemayaa macnaha farxad inaa wax weyn qabtay sababtoo ah adduunyada haddii la sii joogo waxaan soo mari doontaa waqti aana waxba qaban karin marka inaan ka salaano loo baahnaa xilligaas maxaa wax loo qaban waaye marka waqtigan ayaan ka faa'iidaysanaynaa waxaan xoojinaynaa soomaalinimada iyo midnimada inta haddii aan helno wax walba way noo hagaagayaan hadafkiinu waxa waaye magaalo qurux badan iyo dad iyo bulsho mid ah oo soomaali ah aada u mahadsantihiin kulankan waa bogaadinayaa waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanadka xiga in ay gawaarida ay badiyaan hadda waxaan arkayaa hoyonda laakiin waxaan sugaynaa range rover mercedes baabuuro kale oo kala duwan in la keeno wadanka waxaa jira qurso runtii gobolka banaadir aan jeclahay inaan ka hor dhaco waxaan doonaynaa inaan sameyno waxa la yidhaahdo ring road jid wareega markii aan ka soo baxo qofku uu ka soo baxo eraboorka aadan cadda uu ka soo dego hortiisa waxaa ka qaadi doona highway kor ayuu marayaa taksika ugu horreeya uu ka leexanaya waxa waaya lamba afar ninka rabo inuu aado banaadir xagga buu aadayaa ninka rabo inuu aado makaal mukarama yusidka xagga buu aadayaa ninka rabo meel dhexan intuu soo laabto hoos soo marayaa marka qorshaha labada waa qorsho dheer runtii waxaana asalna waxa uu ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo prime minister xasan cali qeere waa muhiim madaxda waxqabadkooda in la xuso saa soo maa soomaali haa noolaada adigii noolaada waa tahay gabagabada munaasabadaasna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulaahi salaad omar guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir ibraahim deere iyo basma xilli baan farxiya muumin agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo wasaaradda gaadiidka marti sharafta ganacsatada ciidanka traafikada bahda saxaafadda dhallinyarada kasoo qayb gashay meeshan iyo inta soo abaabushay intaba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maalin ayaa anigoo xafiiskayga fadhiya waxaa iigu yimaadeen agaasime sayid iyo kaamil waxaana igu soo xiray oo runtii u baahan in meesha laga sheego nimaan saaxiibanahoo la yidhaahdo ibraahim baafo ujeeddadan waxay ahayd in la qabto bandhigan gaadiidka oo ahaa midkii ugu horreeyey qofkii markaa jooga laba nin oo dhallinyaro ah oo iska socoto kuu timid oo ku tiri waxaan rabnaa wax sidaa u weyn inaan qabanno oo ah midkii koowaad ee waddanka lagu qabto lama qiyaasi karo wixii ka soo baxayana laakiin runtii waxaa caddayd in dhallinyaradaas ay arkayeen maanta xafladani sida ay u ekaan doonto marka runtii aad ayaan ugu dhiirigelinayaa aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaas sharafta leh ee arrintani aada uga soo shaqaysay gaadiidka marka la yidhaahdo bandhigan oo kale waxaa qabta waddamada lacagta leh dubay iyo toronto toronto oro show waa show caan ah dubay sidoo kale soomaaliya lagama filaynin inay qabanayso bandhig sidan oo kale ah waddamo aanan taariikhdeenna garanaynin ayaa runtii u haysta inaan istaahilno oo keliya baabuurta lasoo isticmaalay in waddankeenna la keeno shirkadda dahabshiil runtii waan u mahadcelinayaa shirkado kale oo badanna waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan sida aad arkaysiin waxaa yaala baabuurta cusub markii la yidhahdo anaga wasaaradda gaadiidka ahaan waxaana loo keenaa baabuurta taargooyinkooda iyo lisenkayaana laga qaataa marka markii la keenay gaari cusub waa gaari lasoo isticmaalay intaasoo sano soo socda laakiin hadda waddankeena waxaa lagu iibinayaa gaari aanan weligiis la dhaqaajinno gacanta ugu horreysay ee wadan doonta uu yahay
qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool marka horumarka waxa laga yaabaa inaan ka raadinaysiin meelo kale laakiin taas waxay ku tuseysaa horumar haddii aragto baabuurta xamuulka ee wadankeena jooga haddii aad aragto baabuurta qaar kood oo wadanka socdo dadku waxay u qaadanayaan in wadanku wali uu meel fog maray wadanku isbeddel ayaa ku dhacay dhaqaaluhu wuu kobcay maanta waxaan maraynaa xilli qof xamr jooga gaari aanan ahayn gaari ganacsi oo gaari lagu socdaa laga fikirayo in lacag aad u badan lagu iibsado waana dhacaysaayo hadda waad aragtiin mar labaad mar saddexaad shirkadaha ganacsiga ah ee wadanka horumarkiisa aad uga shaqeeyo sida shirkadaasi dahabshiil iyo kuwa la midka ah waan u mahadcelinaynaa dhallinyarada isu soo qaba abaabushay intan hadda aad arkaysiin samaysay bahda saxaafadda dhammaantood iyagana way mahadsan yihiin sidaad la socotiin halkan isla hoolkan waxaan ku qabannay shirkii dalxiiska iyo socdaalka ayaan isagana ku qabannay shirkaasi waxyaabaha uu ka tegay waxaa ka mid ahaa haldhigga halkaa ku dhigan aan aragno dhinaca kale ee Soomaaliya ganacsato ka socoto waddamo kale Soomaaliya interest ku ah in ay ganacsi ka sameeyaan ayaan habeen dhexdaasi la kulmay intaanan ganacsatada la kulmin waxaan la kulmay dad Soomaaliya ka soo shaqeeyay oo ajnabi iyagana waxyaabaha igu yiraahdeen waxaa ka mid ahaa warka waxaan ka maqalnaa qarax iyo dhibaato marka waxaan kaa codsanaynaa dadkani dhinaca kale ee Soomaaliya ooga sheekee markaa aragto innaga waan u sheegnaa laakiin adiga ha kaa maqlaan marka eventska sidan oo kale ah marka aan qabanno marka aan soo bandhigno baabuur cusub dad Soomaaliyeed ay u iibsanayaan inay ku socdaan iyo horumarinta gaadiidka iyo shirkadihii samayn lahaa gaadiidkaas oo service garayn lahaa oo qalab casri ah wato iyagana oo aanan ka duwanayn qalabka wadamada kale ee baabuurtooda lagu sameeyay casriga ah wadankeena wax badan ayay u soo jiidaysaa sida aad la socotiin hadda halkaa waxaan ku arkay gabar Soomaaliyeed oo gaari wadato oo maraysa jid laami ah oo qurux badan hadda labada jid ee la dhisayo ee magaalada Jowhar iyo ku xiri doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo afgooye kuwaasi way ka qurux xanaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa la dhammaystiri doonaa kuwa jidadka magaalada gudaheeda ana sidoo kale waa la dhammaystiri doonaa insha allah tacaala deen cafiska marka uu dhammaado marka insha allah tacaala ayadan waxaan rajeynaynaa jidadka isku xiri lahaa wadanka gudihiisa idil iyagana dhismahooda waa la geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniga saddex sano ee aan joogay hadda wadanka intaan kusoo laabtay waxaan arkay isbeddel badan isbeddelkana inta aan arkay badi waxaa hoggaamisa dowladda keliya maaha dhallinyarada ayaa hoggaamisa intaan arkay dhinac waxbarasho dhinac waxqabad dhinac kasta marka insha allah tacaala dhallinyaradana waxaan rajaynayaa waa jiilkiina bedeli lahaa waxqabadka hadda aan aragnay inay sii laba laabaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waad mahadsantihiin thank you aad baa mahadsantihiin agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha duran goboleedka galmudugga ayaa maanta ka qayb galay kulan dhusamareeb lagu qabtay oo xafiiska antidhoorka uu soo qabanqaabiyey hadduu hana daawataan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay waxaan rajaynaynaa keliya inaanan ku ekaano intaan isu sheegnay wax badanna inaan wadaagno wax badanna isxil saarno mas-uuliyaddana wada saaranna wada gudanno nin walbana waxa lagu ogyahay ama sektorka lagu ogyahay sida uu horumari lahaa inuu falankeed galo waxaan kaloo rabaa system jiritaankiisu wuxuu ku xiran yahay shuruucda xeerarka wasaaradaha xeerarkoodii diyaariyay waa diyaariyay kuwa aan diyaarin waa inay diyaariyaan waxaa ku xiran aqoonsigooda waxa la siinayo lagu kaalmeeyo waxaa ku xiran waxa ay qabalahayeen iyo balaaninkooda iyo qorshahooda ay sal u tahay waxaa ku xiran cid kasta oo dan kale waxay ka ogaanayeen adduunyadu markay wadan maal gashanay waxay akhrisaa warbixinta antidhoorka
waxa u soo baxday wadankan in la aamin karo iyo in aan la aamin karin waxa u soo baxday xaaladiisa nabadgelyo waxa u soo baxday xaaladiisa dhaqaalo waxa u soo baxday xaalad ka soo wadankaas ku sugaya meesha laga helo haddii aan dadku wax ka aruura waa adinkii intaasna wax dadka soo jiida kara inta inay abuuraan cid la rabto waa adinkii mas'uuliyadaas ballaarkaas leh waxaan rabaa inaan wada qaadano hadii Alla idmo hadii barnaamijkan ku dhaaf waxaad dib ugu daalacan kartaa barnaamijkan ku leenaa sida Facebook iyo YouTube ka shabakada TV waana kuma tintiin daawashada barnaamijkeena.